xilli lagu jiro bisha November oo ah bilaha dhaxamaha ayaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya ama maskaxda ka jiran ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxay u baahan yihiin caawimo dhanka huga ah. Xukuumadda Soomaaliland oo inta badan mas'uul ka ah shacabka dalka ayaa deeq isugu jirta bustayaal iyo furaashyada lagu seexdo gaarsiiyay dadka ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka ama qaybta maskaxda. Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta isbitaalka iyo xubno ka socday madaxtooyada ayaa ka warramay deeqdan huga ah ee loo qaybiyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee isbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaa farxad yahay in maanta agaasimaha guud iyo tiimkiisii oo wada socda madaxtooyada Soomaaliland in ay nagu soo booqdaan iyaga oo caawimo u sida annaga oo ku jirna xilligii dhaxamaha ahaa ee loo baahnaa baahi ka jirta awgeed isbitaalka dhimirka qaybta isbitaalka guud ee Hargeysa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye isbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa, qayb gaar ahaan qaybtii dhimirka. Saaka waxaanu halkan ku sidnaa agabkii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen oo ah bustayaal 105 busta ah iyo firshaantii ay goblanayeen oo ah 100 firaash. Sidoo kale waxaanu sidnaa caano 80 kartoona iyo timir 70 kartoona. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay tahay siyaasadiisu daryeelka iyo ka warhaynta bulshada inta nugul dadkan xanuunsanaya ayaan ugu talagalnay. Waxaana maxaan ku dhaahtaayey noo soo dhiibay oo arrintaa markaan ugu gudbinayno dhakhtarka nimideenu aragnay xaaladda ka jirta, naga aqbalay oo yidhi weliba si degdeg ah loo fuliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland ayaa ka dareen celiyay deeqdan ay u keeneen dadka dhimirka ama maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka Hargeysa. Bishii November baa lagu jiraa, waa bilowgii dhaxanta. Marka waxa aanu isla garanay in bal at least waxoogaa caawimaa la siiyo dadkaasi. Marka waxaanu keenay furshaan iyo bustayaal ku filan qof kasta oo isbitaalka jooga, oo qof kastaaba furaashkiisa iyo bustihiisa uu helayo. Waxaa kaloo keenay timir iyo caano. Waa bilowun, waa wax laga rabo in qof kasta oo maanta muwaadini deynu ka qayb qaato. Ma ahan isbitaalkan oo keliya, isbitaalada kale dalka ka jira, dadka kale nugul maaragtay dalka jooga. Marka haddaan ugu faraxsanahay in qaybti koowaad aanu keenay, waliba gaar ahaan waxaan ka codsanayaa dadka ladan ee maanta ama ganacsata ama Ilaahay caafimaad siiyey ama shiciba ama dhalinyaraba ah, qofku wixii uu ka qayb qaadan karo, ilaa idinkii busta keliya ha keeno, kartoon timir ha keeno, caano ha keeno, khasabna ma ha kan Hargeysa. Kaalaas caanood ku yaalla, ka barbara ku yaalla, ka boorama ku yaalla, ka saylac ku yaalla, wixii aad geysataa waa sadaqa. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay deeqda ay la wareegeen, waxaana uu sheegay sida ay dadka maskaxda ka xanuunsanaya ugu baahan yihiin xilli qaboobaha hu ay ka huwadaan dhaxanta. Waxaan jeclahay inaan madaxtooyada iyo DG-ga aan aad ugu mahadnaqo deeqdan ay maanta u keeneen dadka dhimirka qaba, oo ah waqtigii loo baahnaa ee dhaxanta, bustayaal iyo firshaan, qalabka la siiyo dadka maaragtay masaakiinta hargan ku jira. Waxa weeyaan inta badan muddo badan ma jiro, waayo qofkii waxa weeyaan ma dar yeelayo, haddaad firaash siiso, haddaad busta siiso, wixii markaa uu duugoobaya waxay u baahan yihiin markasta in la bedelo. Waxaan ognahay madaxtooyada madaxweynaha Muuse Biixi inuu runtii oo xil weyn iyo aada ugu fikiriyo sidii cusbitaalka wax uga bedeli lahaa. Iyadoo lagu jiro bilihii qaboobaha ayaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxay u baahan yihiin caawimo kala duwan oo guud ahaan ay u dirayaan dadyowga Soomaalida ee ku kala dhaqan guud ahaan caalamka. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.